sagaal iyo konton maxbuus oo xeer ilaalinta gobolka awdal ku soo oogtay inay yihiin taariibayaal iyo waliba saddex magafe ayaa maanta maxkamadda gobolka awdal waxay ku riday xukunna kala duwan ugu horreyn waa kuwani haddaba maxaabiistani laga soo qabtay xuduudka ay wadaagaan somalilan iyo etoobiya oo ahaa taariibayaal u taariibaya dalka etoobiya iyo weliba saddex magafe oo la sheegay inay ahaayeen kuwa lahaa xeryooyinka ku yaala magaalo cad ee laga soo qabtay dadkani taariibayay ugu horreyn haddaba waa kani garsoore carab maxamed qalin leh oo ka warbixinaya xukunka ay maxkamadda gobolka awdal ku dhawaaqday etoobiyaal ah oo la taariibinayay falkuna wuxuu ka dhacay magaalo cad oo ka mid ah xadka xuduudda u dhow Soomaaliya u dhow dadkaasoo ka kooban 90 qof oo maxkamadda cadda la keenay marag muujina loo keenay dadkii la tahriibinayay ee laga tallaabay markaa waddanka in la gudbiyo maxkamaddu markay u akhriday waxaa lagu soo eedeeyay 7 eedaysanayaal ah 7 eedaysano 3 ka mid ah ciidanka booliisku waxay ku soo dheegeen gacanta ku soo dhigeen iyo 90 qof oo ah xerooyin u samaysteen laga soo guriyey 4 qofna way ka baxsadeen ciidanka booliiska oo maqalyaal weeye laanta socdaalka ee Soomaalilan inay dadka ay ku celiso waddankoodii si nabadgelya waddankoodii lagu celiyo fadhiga maxkamaduna wuxuna yahay dacwadana waxay sii socon doontaa dhegaysigeed waxaa la mudeeyey maalinta bisha ay tahay 13/12/2017 geestooda waxaa halkaasi ka hadlay madaxa guud ee xeer ilaalinta gobolka awdal iyo weliba taliyihii isagu gacanta ku soo dhigay dadkani taariibaya iyo weliba magafayaashii waday waxay u badan yihiin dad oromaa ay u badan yihiin dadka waxaa laga raraa magaalada la yiraahdo magaalada hareerka wiyo taa waxa laga raraa 200 qof ama 300 qof ma aha wax imiga bilaabay waa wax weyn ku soo meel kale ayaa jirta oo laga raro marka koonfurta ayaa hawdka marka hargeys mar raayay ayaa jirta laba xiraa jira mid waxa ila sheekh waafi mid waxa ila magaalada labada meelo qaraka ay dhibaato ku yihiin mushkilad joogta ay ku haya maanta taliyahaas ku guuleysay inuu intaa ka helo soo qabto taliyaha cusub dadkan aad arkaysaan meesha fadhiya ee taariibayaasha shay abaarkood turkii ayaan ka soo qabannay xeryo waaweyn oo looga samaystay magaalada uguna hurbiyo dadkan arkaysaan waxaan ku soo qabannay 3 eedaysane ee maxkamaddu kiiskooga imika dhageysanayso kuwa soo kala iibsada dadka isla markaana ay kala iibsadaanna u taariibiya ilaa boosaaso Hussein Atiye Jamaa, Televisionka Caalamiga Universal TV, magaalada Burma.